qori baadkiisa aan lagu garaacay bir aan lagu garaacay feeri arbaxsha aan lagu dilay saddex gabdhood oo dhibanayaal oo la dilayaanahay assalaamu alaykum gabadhan aad aragtaan adiga iyo inta kale oo Soomaaliyeey u hadlaysay hadhayarsan waxa xalay lagu dhacay meel ciidanka Soomaaliya booliska waliba ay joogan tuuga ayaa dhacday hantidii ay wadatay dahab qaali ah telefoono kulli waa laga qaatay waana la jirdilay waxaana lagu jirdilay qori waxaana jirdilay dad ciidanka oo dawladda Soomaaliya daraskoodi ku labisan labada jagboonta dhexdooda lagu dhacay ciidanka way noojeedeen marka dhahnay oo ciidankii gurmad u doonanay oo dhahnay adigu hadhaylsan fariinta meel dheer gaarsii si gudbi muuqaalka waayo hadalkeeda waxay awooday inay qarsato laakiin runta ayay door biday inay sheegto si dibka iyada ku dhacay walaal kale ama gabar kale uusan ugu dhicin wiil kale oo Soomaali uusan ugu dhicin waana la jirdilay waxaana lagu jirdilay qori waxaana jirdilay dad ciidanka oo dawladda Soomaaliya daraskoodi ku labisan labada jagboonta dhexdooda lagu dhacay ciidanka way noojeedeen marka dhahnay oo ciidankii gurmad u doonanay oo dhahnay nabadbaadii meeshan aanu lagu dhacay waana la jirdilay xoolaheena nalaga qaatay xijaabadeena laga siibay marka ku dhaan waxayna dhayn shaqo kuma lihin mana idinka celinayna wayna soo buriyeen degmadii noogu dhaweed aad tagnay degmadii markaa tagnay oon ku dhahnay OBS soo qoranay waxa dhan dhibanayaal waana la dhacay ee waxaan dhahnay wax noo qabta gurigeena ma aadi karno gabdhaanahay markaa dhahnay OBS soo qoranay OBG waxaan lagu soo qoray si Ilaahay xaalkiis ogeeyo oo bari ay ku jirto anagoo sandhig iridis fadhin weyna soo buriyeen ciidankii waxaan dhahnay xaafadeena geem idin geeneyna dhahayn marka mar labaad soo baxnay xaafadeena soo aadnay qori aan lagu qabtay mooto kale intee naga daw imaad adana ciidan kale oo dhanka dareeska oo Soomaali ciidankood ku labisan tuutaha oo giriijaha wato adana mar labaad intee mooto nagu soo horbaakimeen ee na baarteen ee maxaa la xitaa mootada cagsaarka saar intee jafeen ee wax walba oo naga naga wadan ee naga baarteen ee wax naga waayeen markii dambe aan soo noqonay ilaa iyo maxaa la xaafadeen aan xalay dhan wareegayeen dad dhibana aan ahay ciidanka waxba inoo qaban waayeen saaka jagboontiga waa ku noqonay waa u sheegnay dhibaatadeen waa wargelinay labada jagboonti dhexdoodana lagu dhacay laamigaana lagu dhacay waynana fiirsanayeen waxna way inoo qaban waayeen waxaa cabasho ka nahay dawladda Soomaaliya in ayagoo meesha joogaan anaga nafteena iyo xoolaheena mas-uulka ah haddana ay wax noo qaban waayaan anagoona la jirdilay jugna way noo qarsan tahay dahabaa naga maqan saddex gabdhood ahayn saddex joogo dahab katiin u dheer tahay wax walbaana laga furtay moobeelana laga qaatay xitaa si maxaa la hayay arxan dar ee aan loo jirdilay waxa ka cabasho ka nahay dadkaas in waxna loo qabto ciidankaasna meelna laga saaro oo xoolaheena loo soo celiyo xaqeena in meelna loo saaro ciidanka markaa u dacwoonaa u tagna oo dhan dhibaatadaana qabnaa maxaa la hayay nimankan intaan ugu dhaceen laamiga dhexbirtinkiisana lagu dhacay waxna qabto markaa dhahnay waxaynu ugu jawaabeen shaqo kuma lihin waxna midin qabaneen waynana buriyeen xalay oo dhan indheenis ma saarin xalay oo dhan xaafadeena laga soo jeeday markii markaatii loo hayay waana la dhacay waana la jirdilay dhibanayaalana boontiga imeeshan lagu jirdile waxay isku jiraan wax ka yar adiga wax ka yar adiga shad war waa isku muuqdaan hal ma dhamma 10 talaabo xitaa ma dhamma ciidanka meeshan lagu dhacay iyo maxallaha ciidanka jagboonti meesha fadhiyaan waa isku muuqdaan wayna is arkayeen qeyradan caadi loo maqlaay anaga oo inena oo baroorsan oo maxalla oo shooqsan oo la dirdiray oo xijaabadana laga jeexjeexay oo dirac bisna oo xirniya u tagnay waxna manay qaban wayna buriyeen degmada aadnaba degmadan wax manoo qabani oo biyana laga soo qoray baxaana la dhahay wax ilaa doon oo gurmad noo qabtana ma arkin xoolaheenina waa naga maqan dahab aan naga maqan taleefan aan naga maqan ugu jidilay qori baadkiisa aan lagu garaacay bir aan lagu garaacay feeri arbaxsha aan lagu dilay saddex gabdhood oo dhibanayaal oo la dilayaanahay laamaha amaanka dawladda waxa ka codsanayna in ay gargaar noo fidiyaan ee naga qabtaan dadkana dhibaateeyay ee dhibka noo geystay annagoo maxaa la leeyahay muwaadiniin ah oo waddan ku nool oo haddana gabdho ah oo masaakiin aan na jirdileen oo xooleen naga qaateen inay naga qabtaan nambarka 99 waa wacnay ciidanka waa u dacwoonay cabashadeena waa gudbisanay wax gurmadna loo soo diray ma arkin qofna nooma imaanin waalada imaanaana dhaheen waxna nooma imaanin ciidankii ay u oroday iyadoo aaminsan inay wax u qabanayaan isla ciidankii ayaa u deeriyey mar kale ku cawaaday dhahday caawiya jidka diban ugu laaba rabaa xitaa iraaca xaafadda igu suga iyadii ayaaba caay ka sokow jirdil loo geystay isla ciidankii waxay xaalkeeda ku ekaaday cadowgii dhacay iyo kii ay garabka weydiisatay oo iska si ula dhaqmay quusay taaganta iyadaa ka sheekeynaysa dhaktarka ugu wanaagsan qalliimada dalkeena Soomaaliya ahna dhaktarkii ugu horeeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka dhaktarka oo daboolay baahiyaha caafimaad ee loo adeeg jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka maalin waliba waxa uu heega kugu yahay isbitaalka Shafi ee magaalada Muqdisho ee hore u gaar
أموحي ففهين تأديري كل حرير لمبرد الشاشدة كاموقنية وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطي رأيادي إذا دماني يديد سيدا ساد سهل إيفيسي بلاس حوالة تاج بانجيغا إيا ديك إزقاسين تا أكو سورت قرينا يينا صومالي يقيمة جوك صور الكرتيد وفي وعاكو استعمالي كرتا وذها دلقة إذا فهد دوني وفي أب كلاسو ديك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا هياي هياي وإمارة لكشري هومس ليميتد هويغو قروح داليه حالكا أتكيه ليسوا نيروبي إها كمغنان إمارة لكشري هومس ليميتد وحا يقريها كدستا نيروبي غارهان حافظة باكلان اسمها كوباد وحا أونا ليهي أذيك كستو سيدا قوبيه عبادة دا. اسمه وحاول لي يهي مدارس قوبها الضباشة أو رقية دمر لوكلا ساري كافتيريا سوبر ماكت فرمشي قوبها عرورتو كو عياران يا أذيقة أم بلاس حال ذاها الدقدقة هابك العقب حنتو وهاب سهلن وحان السعودة برامش كاستقاشن كمال موضي كو اكسودو كبشة سبتمبر إيه لما قعب حاي هوي قوامهي ما هانتيه لو كاسيو آخي ما لبس كالبراه إن أدقور قد ربتكو يبسنيسو سيدو كالو حاجر فرصدو كالو أو لعق بحنتو تهي أفرصنو أو بلا دلسارة وعفا فاهين ديرادة واحد كلا حريري كرتا إمارة لكشري هومس ليميتد حفيز كوحو كويا لا لنانا رود هالي قام نيروبي كيا كلا حرير تليفونو دا شاشة دكاقمو